السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا السلامة إخيارتا من البوتوكتن بقول لكن أحمد نور عبد الله إن ولي وحنا كسرنا هاي مجال هذا بوكريست عاصمة الرومانية توي والأركتان وقرح قرح ويمانتا مركا رمضان كريم أيان ذن له مل البوتوكتن هدي إلهي رهدو رمضان كا خير كيس الله نسيو الله نجا أقبله ومعلن كيس دحاد رمضان كا سد الصعطان مركا عبادة إن لود دالو أيان مض مسلمين تاع الصومالية فريا هدي إلهي رهدو إلهي سبحانه وتعالى عذر كا كورونا فيروس يعدون كهلكي هاي نجا قبطو سيدان رجيني إنه إن شاء الله هذا عالم كي أدبو لحق هذي لما شدو أدبي وبدان تهي فهمتي هذا وضن كان أنا متشوي اللي حبو قل إيا هل أي حالي أهيد ما أنت ما أقانا وحكو سوكر لي هذا صدح دي قالوني ما أقو سوكرنا هاي والله سيدا كلاوا إسكا لوك داون وعرقتان وضن كان وا لوك داون وريها قلاش إذا تدبا كبوحة مركا حويان مركا حويان وويجي أفراد بان أمالينا يا لحية لباتنكي بش صدحات أيا لقلي ما أنت وحقو بحسنتي لحية لباتن كا إبريل ما دام عي تايوان مانس مركا عدنا بالكلا الوصي الدري ولوك داون عصوبة والله ودن كانوا ودن ماذا كلا يورب مركا اللو بربر لقى أدب وغير يهاي دبكة تضربكن أيال الشيء يا معنيه إن عذرك أنت وسورتي إلا لح بقول يا هل وقول لما تي نيو كيس عصب إلا شن بقول أيو شريها هذان إس بربر لقنا مركا وضم هذا يورب لما شروا جبلا واتليانجا لحية لبعضهم كن أي مرة يسا kunti wa tir aad looga naxo dadka dhintay baan ka hadlayna dadka qaaday kama hadlayno waxa ku xiga wadanka Spain waa 24,000 oo qof ayaa u dhimatay waxa ku xiga Faransiiska 22,000 Ingiriiska ayaa kaalinta afraad galiya Europe waa 22,000 waxaan leenahay marka dadkaas ma wada aha gaalo عقيدة حنبا إنغا دادا عسان وحينو آميسان ناي شاكو انترين او اه ان عذركو كودا عاية كلي اه مسلم كا انو يعني غالد بس كودا عاية لكن وابين مسلمين فربنا با كوترتا كوا مرايكو جيريودي كوا اسكندنفيان كا سويدن دينماج اسبين او كالي مسلمين تي وبدنا يالا سو ساري تاليانيغا ويكو جيريودين China way ku geeriyoodeen hadii xataa taas la iska daayaba Turkiga soo dad muslima oo sunniina oo ma naqaano 3000 ayaa cagcagaynayaan bal iska daa wadanka aynu nagu shiicada u naqaano oo Iran oo dadka qaar kood ay leeyeen muslim ma aha iyo muslim weeyaan la isku haysta shiicadu dadka gaalada waxay yiraahdaan muslim shiica iyo muslim sunni laakiin أنا وهاد عندنا دين تكسر ماين عندنا سوقين ماين لكن إيران ومسلمين لكن وين جاء أفكار دوين هونتي وهي أميسيين وذا دو لبيه طبعاً أو إثنا عشرية اللي هذو لبيه طبعاً كوداد مركز شركة بيكون عين ما دام الشركة كون عين مسلم كودو صح معها لكن مسلم ويهين مسلم كودو ويهين مدى كلا خوارج أي عينو لكن النبي صلى الله عليه وسلم لا دغ علمى ماركتي اصحابدي لا دغ علمى سده علي بن ابي طالب ايو عمر بن الخطاب ددكي دلي ايو عثمان بن عفان ايو ديق مسلمين ددكي كو قبيسنيه اهاين مركا شيعادو مسلمنا ما قالنا ما اها ميل دحاي تاغين رونتان دين شيغيانو مركا تاس وا تاس لكن سو البها هاتو وحن كهدلينا عالم كدبكو كغيستاي ايران وا 6000 wadanka liyaada China
وعفر كوني اللي حبه غل صومالي وان كحونا يرونتي وان لقي عيد جي سيبا تردوا سيديد يطبان لوقف ايا كبك ستي أفر بقول صدح بقول يا سجاسن أيه عذرك قاضي دلني يرين أوبني بين 20 40 سدع أي شكتي جوردا وسيرك أرمها عفماتك فوسيا أبو كرنور خنتي ووح الله إنه حقولك إني سومالي إن اللي جي ضد بعض ديارك وقاضي بحال كان وجينا هي وحن مغري ماشان هذا هرجيسة نمان كان وقوي قلب سومالي maamulka hadda ka jiro faasidka waxaan maqlay diyaaradda Ethiopia ayuu fasaxay runtii wax la yaabo weeye diyaaradda Ethiopia ictiraaf idin keen mayso ayaan leenahay walaalayaal arinta ku sii dheeraan ma ina waa rabadaan laakiin Somalia is one country one people one religion forever and ever Somalia is not a one country from Ras Kanbuni to Lewi Ado marka waxa weeyaan maamul goboleed ayaa tihiin oo xaq u leedihiin baan leenahay Jeegaanland saddex magaalo Burco iyo Hargeysa iyo Berbera intaas aad Soomaaliya ka degtaan intaas hadii ma aragtay oo dastuurka Soomaaliya idin fasaxayo saddex gobol laba gobol iyo Barbeelayne hal gobol iyo Barwaaye marka waxa loo baahan yahay gobol kale inaad la midowdaan markaas aad waxaad noqonaysaan maamul goboleed rasmi ah oo la mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya sida Jubaland iyo Puntland iyo South West Somalia Galmudug iyo maaragta Hirshabeelle arintaas waa arintaas arinta kale waxa weeyaan Ramadaanka sideedaba waxa la rabaa in la cibaadeysto dadka muslimka ah meel walba ay joogaan maadaama masaajidda ay xiran yihiin gurigaaga ku cibaadeyso waxaan la soconaa walaalayaal waayihii u dambeeyay Yurub masaajidda maadaama khilaaf iyo isqabqabsi iyo annaga iskale iyo ay ka dhacday masaajidda sideedaba Yurub inay iska xidnaadaan ayaa dantu inoogu jirtaa walaalayaal maadaama qabiil qabiil la isugu qabsaday oo la isdacweeyo masaajidda qaarkood xataa in la xiro ay ahayd oo hadda hadduusan coronaviruskan u xirin masaajidda qaarkood iyagaa iska xirmilaa sida Stockholm oo la isku qabsaday iyo Oslo Norway gaar ahaan Tawfiiq waad la socotaan waayihii u dambeysay mashaakilka ayaa ka jiray laba qabiil ayaa isbahaysatay oo si xaraana ku qabsaday masaajidka Ilaahay marka dadkii kale Soomaaliyeed bay ka cayriyeen haday ka cayriyeen waxa weeyaan iyagiina dacwa lala daba istaagay go'aan bay dawladdu soo saartay in la xiro laakiin haddana go'aankii waxay sameeyeen khiyaano khiyaanadaas waxay ahayd inay warqada been abuura ay ka sameystaan maxkamad lokaal ah oo la yiraahdo maaragtay fogdan uslu fogdan oo maaragtay dadka deymoodi iyo maaragtay dacwadahooda qaada kabacdina folk registerka Bruno Sun ayay warqad u direen waxa ay warqadaas aanaysana waa warqada been abuur ah doorasho aan jirin ayay qorqorteen marka sidaa daraadeed hadda maalmihii u dambeeyay kulli warqada been abuur ah oo tiro badan bay soo dhajiyeen baa la yiri aanu saddex bilood baan wadanka soo maqnaa halka kan Romania aan joogay oo shaqo u joogaa marka calaaya xaal hadda lacagtiina waa laga xiray waa waana aad baan u taageersanahay runtii lacagta in laga joojiyo maadaama dhowr qof oo maaragtay ay ku shaqeystaan Mustafa Haaji Ismaaciil iyo ay ka mid yihiin ninka leeyahay Cali Maxamed Saalax iyo maaragtay dhowr nin marka waxaan leenahay masaajidkaasuna ha iska xirnaado inta xal Ilaahay uga keenayo subxaanahu wa ta'aala sida kale waa heer sare masaajidu waxa weeyaan waana almasaajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahadan hadii masaajidka dantii loo aasaasay oo Ilaahay in lagu caabudo dan kale lagu garab wado sida hadda Kennedy iyo aan ku soo arkay iyo London iyo masaajidkii Hays waa la isku qabsaday waa la isku dacweeyay marka aniga waxa ay la quman masaajidaasu inay iskaba xirmaan ba forever dadkuna ay guryahooda ku cibaadeystaan waayo Ilaahay baa ku arkay meel walba joogto
ilaahadaadu iyo soonkaaga waa wax qarsoodiya oo adiga iyo ilaahay idiin dhexeeya subxaanahu watacaala. Marka waan idin wada salaamayaa ummadda muslimiinka, ilaahay subxaanahu watacaala ha ka aqbalo ramadaanka, soomka iyo qiyaamka. Waana idin wada salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu dambeyntii, masaajidda dadka soomaaliyeed oo aan culimo xataa lahayn, oon caaqilin lahayn, oo dhulkoodii soo burburiyey ay isku haystaan, iska dhaafeen masaajidkii ilaahay ee xaramka abaa la xiray oo cudur dartii loo xiray. Waxaan leenahay marka waa in maaragtay la ixtiraamaa maaragtay qawaaniinta waddamada la joogo, isla markaana masaajidda hoosta laga furayo oo laleeyahay taraawiix baa lagu tukan waa in la joojiyaa. Waxa weeyaan kama caqli badnidin, kama cilmi badnidin culimmada sacuudiga iyo masar iyo joogta iyo khaliijka ee culimmada ah. Inagu culimmo soomaaliyeed ma relihinba, sababtay tahay haddaan culimmo leenahay 30 sano dadkanu isma dileen oo qoryo isma haysteen. Magaaladii Muqdisho shalay waad la socotaan, dad maaragtay Mooryaan ah iyo dad Tuuga oo Birilaqadoon ah ayaa maaragtay gubayay, taana sax ma aha. Waxa weeyaan waddanka haddaad jeceshahay oo magaalada aduu aad dadkii soomaaliyeed ka sheeganayso, haddee lajeclaha kaa qabato, ha gubin magaalada, taayirada ha gubin, meelihii basaska laga raaciyey oo maaragtay stop stationadii inaad gubto sax ma aha. Waxa weeyaan waa sharci darro. Waxa weeyaan madaxweynaha Soomaaliyana waxa weeyaan qaab doorasho xor oo xalaal uu ku yimid wuxuu ku tegi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo, qaab doorasho xor ah oo xalaal ah. Kuma tegi doono dad raba kursiga inay ka kacsadaan iyagoo qabiil yacni kaga kacsanaya, kama kacsan karaan baan leenahay. Waxaan leenahay Soomaaliya waa one country, one people, one religion. Waxaan ognahay siyaasiyiin hore oo fashilmay ayaa waxa kan ka dambeeya walaalayaal. Marka iyaguna uma soconayso afgembigaasuna afgembi hirgelaya ma aha. Waxa weeyaan waxaan leenahay waa bishii barakeysneed ee Ramadaan, waa sharci darro. Mudaaharaadku masaajidda lagu mudaaharaadayo ee uu ka mid yahay ee Marwaas, islaamku ma ogolo walaalayaal mudaaharaad sharci darro ah oo maaragtay masaajidda laga abaabulo ma ogolo islaamku. Islaamku wuxuu ogol yahay masaajidda in lagu cibaadaysto. Marka waan wada salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkii Axmed Nuur Sheekh Cabdullaahi. waxaan leenahay Ramadaan kariim, meel walbood joogtaan caalamka, caafimaad iyo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu cudurka innaga iyo caruurteennaba inaga ilaaliyo ayaan maaragtay Ilaahay ka tuugaynaa. Waxaan leenahay nabadda iyo nolosha waa in la ilaaliyaa dadka magaalada Muqdisho. Dowladduna waa inay maaragtay ciidamo mas-uuliyad qaadi kara oo dadka aan iska dilin. Sideedaba bandow hadda waddamadan aan anagu ku jirno ayaa ka jira. Anigu hadda waa aragtaan inaan qoraxsanayo, waayo waa Ramadaan. Waxaan rabaa saacadda hadda waxaa nooga haray ilaa 5 saacadood. Marka 1 saacadood qoraxa ama 1 saacadood orod ayaa la ogol yahay maalmaha weekend-yada ah. Qaabka hadda haddaan dowladda Soomaaliya halka kan uga sheego qaabka waddamadana ay u shaqeeyaan oo aan laysku dhacayn waxa weeye qofka keligii socda iyo qofka labada keligood socota iyo qofka caruurtiisa bannaanka u soo saaraya ee qoraxda qaadanaya cidna kuma mashquulso. Waxa weeyaan wiilka hadda xabadda lagu dhuftay ee macnihii guriga la yidhi xaro waa khalad weeye, totally waa wrongi. Dadka bannaanada fadhiya ee caweysimaya ee guryahoodii hor fadhiya haddii ganacsigii la xiray, waxa weeyaan waa khalad. Ciidamo mas-uuliyad qaadi kara ayaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliyana fariintaas ayaan u faraynaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan ciidamadan waa kuwa shabaab idinka difaaca, waa kuwa hadda cudurka la dagaalamaya meel walba ammaankiina sugaya. Magaalooyinka Soomaaliya oo dhanna waan la hadlayaa, Muqdisho, Kismaayo, Hargeysa iyo Garoowe iyo Baydhabo iyo Beledweyne iyo Gaalkac iyo dhammaan magaalooyinka Soomaaliya, Ceerigaabo, mas-uuliyiintu nabadgelyadiina ayay sugayaan walaalayaal. Dowladdana waxaa laga rabaa nabadgelyada marka ay sugayso inaynan xoog adeegsanin, ee ay adeegsato farsamo iyo technology iyo maxaan ku dhahaa walwalaalow. Xilligii waa la gaaray xaro oo si tartiib ah haweenkan maaragtay la dilayo sax ma aha. Gabar la leeyahay waa umul, waan ka xunahay runtii. Dowladduna apologize bay ka bixisay walaalayaal. Rabshadaha waa in layska ilaaliyaa,
dagaal wiil baa ku dhashay wiil kuma dhinto marka ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogto waan salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu